hogamiyaha qaarada Afrika ayaa maanta waxaa ku shiray magaalada Addis Ababa ee caasimadda Ethiopia oo kulankooda ay waxay kaga hadliyeen dagaalada ka socda dalalka mid ka mid ah qaarada Afrika ee shirkan oo muddo mood qaadan doona ayaa waxa ku dhig looga dhigay joojinta dagaalada kulankan ayaa waxa lagu eegi doonaa sidii lagu guuleysan lahaa culadaha ka tagan qaarada Afrika hogamiyaha Afrika ayaa lagu dhalilay inay ku fashilmeen heegsiga Ethiopia 2013kii oo ahaa in 2020 marka la gaaro la dhameynayo dhamaan dagaalada ka socda qaarada Afrika gudoomiyaha gudiga midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa sheegay qaaradan ay wajahayso caqabado dhowr ay ka mid tahay khatarta kooxaha argagixisada ku hayn dalalka ku yaala galbeedka iyo bariga Afrika ajendaha shirkani lagaga hadlayo waxaa ka mid ah dib u qaabaynta haykalka ururka midowga Afrika ku dhisan yahay gaar ahaan hannaanka dhaqaalaha iyo aagga ganacsiga xorta inkastoo lagu guuleystay nabada dalal ka mid ah qaarada Afrika sida South Sudan iyo Central African Republic dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe haddana waxaa dagaal ka socdaan Libya tan iyo 2011 markii xukunka laga tuuray madaxweynihii dalkaasi Muammar al-Gaddafi qolada Afrika ayaa waxay u diideen in qaarada ay sameeyso horumar dhaqaale iyadoo ka hadhay qaaradaha kale ee caalamka sida ay qoreen hoggaamiyasha ku kulmay maanta magaalada Addis Ababa waxa jira warsheeg in madaxda Afrika ay ku kala qaybsameen arinta Libya iyadoo Masar ay diiday in ururku farageliyo arrimaha dalkan ay dhaca qoyiga qaarada Afrika oo fargelin ku haya dalalka khariijka carabka iyo kuwa reer galbeedka xogayaha guud ee UN ta Antonio Guterres ayaa ugu baaqay madaxda Afrika inay meel iska dhigaan muranka dhexdooda isla markaana xoog isugu geeyaan inay xal nabadeed u raadiyaan colaadda Liibiya ka taagan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kamida hoggaamiyeyaasha ku sugan Addis Ababa ee ka qayb galay kulanka midowga Afrika kaasoo ka furmay maanta magaalada Addis Ababa maalinta bari ayaa la filayaa inuu shirkani soo xirmo waa Maxamed Badri Maxamed Maxamed Soomaali Television caalamiga Star.